برا ساب که گوبل که هاو دی عیلی حسین عدن نو ایگو هلین ایان حقایه گوبل که هاو دی محمد فارح سوگال مایر که دگمده بلی گوبد لی محمد عبد محمد شینه ایا من تحرون تا مامول که گوبل که هاو دی مگاله ده بلی گوبد لی شیر کلای اشای اسکو دوی اشا که هاو گلا وساره ده حاییو لامحه کلا دوینه دولد ده گوبل که هاو ده shirkaasi oo u jeedadiisu ahayd is xog wareysi ku saabsan waxyaabihii ka hirgalay qorshayaasha 6 bilood ee tagtay 2023 iyo sidoo kale dardargelinta hawlaha shaqo ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dawladda ee gobolka Hawd shirkaasi intii uu socday ayaa isku duwayaasha ka hawlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dawladda ee gobolka Hawd ay ka warbixiyeen waxyaabihii qabsomay guud ahaan iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee u qorshaysan in laga hirgeliyo gobolka Hawd sanadka 2023 waxaana ugu horeen shirkaasi faahfaahin ka bixiyay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Hawd Ahmed Cali Dirayse oo isagu ku hadlayay afka isku duwayaasha gobolka Hawd mudan gudoomiye shirkeenan wuxuu daarnaa شركه دوياشا غوبلكا اي وزاره هيئه كل دوني دولته اي كشغل غل غوبلكا او يسو كاي راي غدوميه غوبلكا او ا غدوميه ايميكا هاوش لو ريغي مكوتو لبا صدح ويغا مره لبا وي جوغا غوبلكا برشمانيسين غدوميه ان وحان فيريا ان غدوميه هوري هلكي او هاوشا دیگه این اتکسی قاد تون تو وان قبلا این تاسن کسوعه بگوییم و اشیل کوایی این چوک تیسنا کلان کوایی این چوک تیسنا میدم دی نیودش خیلی تنها وای این چوک تینا جبهه‌بدی و حشر کاسی که هر لی مسئولین ای کمی دهایین مایر کدک مده بلی جبل لی محمد عبد محمد شینه حقیها جبل که هود محمد فرح سوگل یاسی دو کله برا ساب که جبل که هود علی حسین عدن شرکتی حضور نه مرکب از کبرش مرکل آباد نه ادیارگروگه میزانی دیل بده کنی آفری لباتن که سیدی و سیارد ولی با میشه دو کس تابه و بچه کیسی یا قشیسی و دیارسان لحه و حال کن وحن فرهنگ مگی میزان لان وقتی ریا نمای و سیارده ها جمهوری سومالیان انتا حفیظ دکریسی وانو مهند نگیا انتا و سیارده ها رستی نوان و مهند نگیا انتا کلا وحن لایه های این هر تا و سیاردهی is duu kasta xafiiskiisa uu hawlgalo oo hawshii wasaaradda looga baahnaa uu qabto in loo sameeyo xafiiskiisa aad iyo aad badgudoomiye u mahadsan tahay hawshan halkaas ay ka sii wadi doona wasaarad walbana albaabka ay ku qaraaci doona iyo wasiir kastana goobtiisa ugu tagi doona insha Allah bismillaah kariim xafiiska gobolka Hawd waxaa ka qabsomay markaasii shirkii sanadlaha ahaa ee markaasii sidooyaasha gobolka Hawd iyo dhamaan hay'adaha gobolka Hawd ka hawlgala ee dawliga ahi isku xogoreysan jireen ujeedada uu daaranaa shirkaasi wuxuu ahaa maadaama oo miisaani oo daraskii miisaaniyada ee 2024 inagu soo waajahan yahay in markaasi isduwa kasta uu ka hawlgalo oo markaasi uu keeno waxa uu qorsheysan ee uu doonayo wasaaradiisu inay gobolka ka hawlgaliso sanada 2024 iyada qorsheysan waxaana shirkaasi markaasii gudoominayay bara saabka gobolka Hawd oo weelinaya maayarka degmada Balgubadle een ujeedaduna waxa weeyaan in kor loo qaado baahiyaha gobolka Hawd ee markaasii infrastructure-ski iyo arrimaha bulshadu ay ka kooban yihiin marka hore shirkiinan wuxuu daaranaa shirkii sidooyaasha ee heer gobol sidooyaasha lamaha dawladda dhamaantood oo ka soo qayb galay waxaanu ka wada hadlaynay saddex arrimood oo muhiimsan ee waxqabadkii soo qabsomay iyo isbarasho iyo qorshaha sanadeedka ama miisaaniyadda inagu soo food leh isduu walba sida qorshihiisa u diyaarsan lahaa dhammaantoodunu mahad celinayaa isduuyaasha qorshe inay soo diyaarsadaan diyaar bay u yihiin waana u soo diyaar garoobeen waxa kale oo halkan fursadan uga faa'iideysanaya dhammaan wasaaradaha ka
قبل كيسدوياش كله رمها استوياش وباهي ذا أساسي كيسدوياش وباهيهن إني نقرأها والقلان وسارد والبا استوى بجد كيسة أيو قاري كيسة يحفيز كيسة يديارسو أنا جوه قبل هان تيم خي قبل كامير كا أيو استوياش أنا جوه تيم جوه حنديارون هاي وسارد والبين أنا من دونه وان هو شيء سدوية شاء الله دونه إن شاء الله دوله هاي راه ده عبد النجيب ضيب عثمان تيفيق قرن كالسومالي اللان مقالة بلي قبلي.